yani labada waalid ayaka kugu tabcay siiba hooyada sagaal biloodna caloosheeda aad ku jirtay laba sanana dhabarkayga ayaad saarnayd min maalintaad dhimanaysid ama adigu aad ka hor dhiman ama iyadoo ka hor dhimanna waa wiilkaygii yaraadoon bay ku haynay adoo 60 jir oo 70 jir ah unba odhankan waa garab dambayskaygii iska eega hooyada ilaahay baa naxariista inoo geliyay waxaan iyada siino ayay ubadkayga dib u siinaysay ilaahu ku naxariisto markaasaan hooyo waxaan adan kugu keenay adan kuu soo diree anu de maxaan ka dhigay oon ciyaalkan sii siinayaa adoo konton jir intay madaxa ku qabatay ku odhan waa kanoo sallidna looma mariyo islaamihiisa warka ma hayaa ilmahayga yare dhashay ya allah hooyada abaalkeeda lama gudi karaayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid oo yidhi saxaabada yaa rasuulallah dadkayga ehelkayga qofkee aniga igu xaqla bali sheeg markaabuu nabigu uhi hooyo haddana buu ka yidhi markaasuu hooyo mar saddexaadna u weydiiyey hooyo markii afraad buu nabigu uhi aabbo maxaa saddexdaa nebigu hooyada u sheegay laana hooyadu tacabka ilmaha ay la soo martay aabuhu lama soo marin aabbaha sifadiisu waa adadayg hooyada sifadeeduna waa raxmad sagaal ciyaal hadday hayso oo kala dabeecad yihiin mid walba iyadu mid walba way raalli gelin mid kasta haddii la yidhaahdo hooyo ubadka ayay ugu jeceshahayna wuxuu odhanaya hooyo ubadka anay ugu jeceshahay laakiin aabbuhu sifada ma leh aabbaha ciyaalku waa u kala soocan yihiinoo ka tacliinta iyo baariga u ana wuxuu ka tacliinta waxbarashada ku wanaagsan isagana u baari ana wuxuu odhanayaa anu kanaan dhalay haddaan nita ninkaa iga eega buu odhan laakiin ka ku dhaga adaga waxbarashadana ku liita kan ciduu raacayba garan mayna buu odhan ciduu yahayba kan garan mayna anagu laakiin hooyadu sidaa maaha ka magaalada ugu liita ee ugu saaqidsan hadday dhashayna laga dhaadhicin maayo inankaaga magaalada ugu akhlaaq xume waxay la soo taagan tahay uun waa ka ugu fiican magaalada ciyaalka magaalada iga baabiyey bay odhan ciyaalka magaalada ilmaha iga halleeyey ka ugu fiican weyaan inankayga sifadaasi hooyada iska leh marka waalidadeenna waa inaan ka ducaysannaa waa inaan u khidmaynaa waa inaan ilaahay ugu dhowaanaa alzim rijlayha uma aljanna nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid oo yidhi nebi allow jihaadkaa rabaa inaan ka qayb gale ka waran markaabuu nebigu ku yidhi laba waalidadaadi wax ma ka nool yihiin markaabuu yidhi haa labadoodii mid baa ka nool buu yidhi hooyaday baa ka nool markaabuu nebigu sallallahu calayhi wasalam ku yidhi soo janna ma hooyada safarkaaga raalli may ka ahayd mise kama ahayn maya safarkayga raalli kama ahayn buu yidhi inaan la joogay jeclayd markaabuu nebigu yidhi soo janna ma rabtid haa janna rabaa orodoo hooyadaa ku noqo lugteeda qabo oo bushaaro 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 haddii safar loo geli jiray barashada qur-aanka hadda waxaad ku baranaysaa qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo dugsiga onlineka ah ee barashada qur-aanka kariimka iyo shareecada islaamka duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid a barashada qur-aanka kariimka ah iyo higaada culumta shareecada islaamka tarbiyada owlaada iyo luqadda carabiga haddaba isqoristu waa ay socotaa fadlan hore ugaad wixii faahfaahina kala xidhiid nambarada shaashadda kaaga muuqda hamoogaaniga dugsiga onlineka ee barashada qur-aanka kariimka iyo culumta shareecada ee daaru hijra